madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambalyeeyay xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib u soo noqotay madaxbannaanideedii oo ku suntanayd sanadii 1991 bishii May 18 dhammaan ummadda Somaliland meel joogto gudaha dibadba waxaan ku hambalyeynayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyadda Somaliland oo ku beegnad 1991 May Burco lagaga dhawaaqay 27 sano bay Somaliland jirtay ilaahay baa mahad leh way kortay way xoogaysatay way adkaatay way muruqaysatay dhinac walba xagga baseelka siyaasadda horumarka dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada dhaqaalaha oo kobcay in badan bay hana qaaday wax badanna waa u qabiyo tira adduunku waa tira sagaalaad ma toonoobo mar walba waxba dhiman bini aadmigana waxa uu nooleeyay inuu qabiyadaas mar walba gufeeyay intii uu kari karo marka in badan baynu qabsanay in badan waa inoo hadhay insha Allah taabkana waa inoo doonaa dalkeena horumara dadkeena isticlaada barwaaqo inuu gaadhamo Ilaahay ka rajeenayaa waxaanu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada go'nimada kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay iyo dhammaan waxay mas'uuliyadana loo naxariisto dhalinyarada daayirta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman si loo dhisi lahaa way ka mid tahay horumarka dhaqaalaha nabadkooda noloshaha isdhexgalka iskaashiga iyo aragtida fog oo laga madaysanaado hawlaha inoo yaala waxaa ka mid ah ictiraafkii oo wali aynaan gaadhin waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaalayeen oo in badan dayacan tahay ama xoolo ka baxeen oo u baahan yihiin dhaqaale waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo wali diyaarada loo raaco cudurro yar yar oo halkan lagu daweyn karo waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaara ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan hawlahaas oo dhan baa loo dhiban waxaan rajeynayaa Ilaahay idinka mustaqbalkeenu gaadho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirka iyo dawladnimada dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dawladnimada ilaashadaan dadka iyo dawladaha dariska kula noolaadaan nabad caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag nimanka Soomaaliyeed ee muqdisho looga taliyo waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo wada noolaansho isqadarin iyo isxurmayn laba dawladood walaalaha